waxaa xalay si rasmi ah loo soo xiray shirkii dhuusamareeb ee madaxda dowladda dhexe ee ku maamul goboleedyada dalka. Intuu socday shirkan oo maalmo qaatay ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo shanta madaxweyne goboleed ee dalka. Xiritaanka shirka ayaa waxaa laga soo saaray martiyeed ka kooban ilaa 8 qodob oo diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo wada shaqaynta labada dhinac. Ugu horeyn madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor oo khudbad ka jeediyey shirka ayaa u mahad celiyey madaxda ka qayb gashay shirka, isagoo sheegay in Galmudug ay sharaf weyn u tahay martigelinta shirkaasi. Sharaf bay u tahay reer Galmudug inaad ka aqbasheen, soo xurmayseen dalabkoodii ahaa inay gogosha Soomaaliyeed dhigaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Maxamed Danni oo isna hadal ka jeediyey shirka ayaa sheegay in dadaal badan oo la sameeyey kadib meesha laga saaray khilaafkii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Kala taagnaan badan baa muddo jirtay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ah waxay noqotay guura raac iyo caruur waa loo kala sheekeeyaayo markii la wada fariisto, wax badan baa runtii meesha ka baxay. Dhankiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in la ilaaliyo dowladnimada loona istaago midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Inaan u raturno haddii dadku ay caloosha isugu galaan dhibaato badan baa waddanka gaaraysay, in la is-caafiyo lagana shaqeeyo midnimadaas waddanka iyo waddankeenna. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhinaciisa goobta ka jeediyey hadalla kaftan u badan ayaa sheegay inay muhiim tahay kor u qaadidda wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka maadaama la joogo xilli kala guur ah. Xaaladda maanta lagu jiro oo saas u adag iyo shaqooyinkii fiicnaa oo joogtada ahaa oo lasoo maray oo Soomaali ay soo martay maanta waxay u baahan tahay oo looga bixi karaa oo looga gudbi karaa wadajir iyo in gacmaha la isqabsado dalka iyo dadkana loo turo. Dhankiisa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa khudbadiisa ku sheegay in waxa lagu xumaaday tahay in kuraasta xildhibaanada laga bedelo deegaan doorashadooda iyadoo laga leeyahay danan gaar ah. Waxaa la idinka rabaa ogaada xildhibaankii kursigiisii dhabarka saartay kalsooni darro awgeed ha ku bishaareysto ma soo noqonayo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo sidoo kale qayb ka ah shirka dhuusamareeb waxa uu sheegay in lagu gaaray heshiis buuxa oo dan u ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeed inuu ahaa shir ku salaysan isdhegeysi iyo tanaasul, kulligeen aan ka doodaynay dadka Soomaaliyeed, marna shirkani ma aanay ka soo muuqan wax dhiba inkastoo dadku ay walwalsanaayeen. Ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bugaadiyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ee ka qayb galay shirkan, isagoo si gaar ah ugu mahad celiyey dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Axmed Qoroqoor iyo howlwadeenadiisa iyo golihii wasiirada iyo guud ahaan shacabka iyo magaaladan dadka degan dhuusamareeb. Cabdulaahi Cismaan Cadaani, Shabeelle TV, Muqdisho.